qabyaaladdu boosku ma laha qarannimada waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku waana qalinkii xuseen aada yuusuf xuseen kurdi maalin badda xigta dalkeena Soomaaliya waxa ay soo taraysaa saameynta xun ee qabyaaladdu ku yeelanayso wada jirkii iyo wada noolaashii bulshadeena iyadoo qabyaaladduna tahay shay halis ku ah karaamada aadamaha oo xuduud la yaqaano aan lahayn oo aan meel ku istaagaynin ilaa uu dhibkeedu uu ka muuqdo gudaha qoysaska oo ay kala goyso wiil iyo aabihii maalin kasta waxaynu arkaynaa qabyaaladii oo baalaha fisanaysa oo ku sii dhex faafaysa bulshada dhexdeeda iyadoo boos u sii xaadaysa oo dhacdadii timaadaba fursad kale ka helaysa waana qabyaaladda oo xitaa munaasibado aan looga baran ka dhex muuqatay xilligan qaybaha la xidhiidha bulshaduna ay yihiin qalabkeeda warbaahineed maantana ku dhow inay danteenni qarannimo dib u sii dhigto muwaadinka Soomaaliland meel uu joogaba waa inuu maskaxda ka shaqaysiiyo oo uu qabyaaladda ka fogaadaa taageerada uu kaaga baahan yahay xisbi qaran ma aha qabyaalad ee waa qorshe caan ah oo aad qof kasta oo reer Soomaaliland codkiisa ugu raadsanayo ogogna muwaadin qarnigan aynu ku jirno ee 21 qabyaaladdu boos kuma laha qarannimada inta waxaan ku soo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi waxaana halkan idinkala soo codsiinayay anigoo Asaab Cabdi Goole.